sida aynu wada ogsoonnahay dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19 colaadda Ukraine iyo Ruushka iyo kuwa innaga noo gaara oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid. Waxa ayna taas sababtay in ku-talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 515 ah, bil kasta una dhiganta 9,186,571 intii u dhexeysay bilihii Juun May ee bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sanadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.